برنامج لغو عيدسيني يبغل تضباطن عرورة يهل أبور كي سالهات شبكة دور باهين تشابيلة أو كاشان يسا علمدا مسجد كحاجي يوسف أيا وحا لغو قبتي دقمدا ورطة نبادا هل كاسو عرورة لغو قيبية دار إيا أقب كالي أو كاقب قادن إيا فرحاد دود عيدة عمر شيق أحمد عمر شام وكوها اللي مقع ورباهين تشابيلة أيا وقام هاد عليي dadkii xoolahood ugu deeqay ciisinta caruurtan agoonta ah kuwaas oo haatan dareemaya farxad aad u ballaaran in aan maantaan ciisinay ku talagalku wuxuu ahaa 100 cunug ayuu ahaa laakiin 172 cunug ayaan gaarsiinay barnaamijka idaacaddu ay wadaa wuxuu ku ekaan doonaa 25 ka ayaan ku ekaan doonaa ilmihii qaar baa wali noo dhiman oo kabahoodii ay dhiman yihiin sababtoo ah waxaan bixinay 72 cunug ayaan bixinay kabahoodii dharkoodii dadkuna sidaas ayaan ula socodsiinayna maalmaha barnaamijka aan tabinayno 110 cunug kabahood ayaa dhiman taasina waa sii wadi doonaa culimada masjidka xaaji yuusuf ayaa dhankooda waxay ka sheekeeyeen muhiimadda iyo xilliga barnaamijkan soo bilowday iyagoo tilmaamay in loo baahan yahay in sanadkan xiga ciisiinta caruurtan intaan ka sii badnaato sanadkii saddexaad waxay gaartay 70 in maaragtay la iidsiiyo sanadkan hadda aan ku jirno waa sanadkii afraad waxay maraysaa 200 ku dhawaad in magaranaysa la ciitiyo oo dadka walaalahood ay ciid ay la qaataan nabiga sallallahu alayhi wa sallam aan wuxuuna amrayaa in aan ka faraxsiino mise aan farxadda aan la qayb amaanta ay la qaataan ilmaha agoonta ah ilmaha qeyrkooda ah oo aabayaashood ay dhinteen walaw kaana qaniyan buu yiri nabiga sallallahu alayhi wa sallam anuga agoonka hadii uu taajiraayo xataa waxaa ummadda islaamka la amray in ay ka faraxsiiyaan oo xoolo ay siiyaan oo maalkooda maal ay ugu daraan inay kooda qaadeen iska badaaye marka ilaahaygii ma garanaysa noogu bilaabay 10 qofood oo haddana ma artay nagaarsiyay in ma garanaysa halkaan aan ku godoonsiino 200 ku dhawaad ayaa ma garanaysa ilaahay subhanahu wa ta'ala oo mahadinayna insha Allah ta'ala qayb qayb ayaan u bixin doonaa maanta waxaan ma artay aan rabnaa in qaybta ugu horeysa inaan siino in dharkooda ciida ah ayagoo waalidiintoodana ma artay haadir ay noo yihiin insha Allah ta'ala taasna ilaah baa ku mahadsan xaqiiqatan qofka egoonka ah qofka kafaalo qaada nabiga sallallahu alayhi wa sallam aad ayuu amaano wuxuu yiri ana wa kaafil yatiimi ka hatayni aniga iyo qofka maata egoonka kafaalo qaada ka hatayni fil jannati sida oo kale ayaan jannada u galeyna markaasuu nabiga wuxuu ishaaray labadiisa gacmood bis sawaabati wal wasta labadaas farood ayuu ishaaray sidaas ayaan jannada ayaan ku nahay buuri nabiga sallallahu alayhi wa sallam waad arkaysaan labadaas far waxay isdheer yihiin malaha way isku xigaan markuu nabiga jannada galo ayuu ka dabagalayaa qofka ma garanaysaa agoonka kafaalo qaada iqtiraaca ninkii lahaa oo ma garanaysaa soo alifa arrinkan ilaahay waxaan uga mahadcelinayaa ilaahay uga baryaynaa inuu nabiga xadiidkiisa uu ku tadbiiqiyo nabiga xadiidkiisii waaba xaqiiqe ee ilaahay subxaanahu watacaala uu yeelo annagana waxaan ilaahay ka baryaynaa hawshaan aan ku jirno ilaahay inay subxaanahu watacaala uu naga raalli noqdo xaqiiqatan sida barnaamijkan waxaa mar walba ka qayb qaadan jiray oo ma garanaysaa garab iskaga sii jiray idaacadda shabeelle waan uga mahadcelinayno iyo culimada masjidka xaaji yuusuf oo maanta uu inoo fadhiyo gudoomiyaha masaajidka xaaji yuusuf oo inoo fadhiyo sheekh cabdullaahi sheekh axmed cali insha allahu tacaala ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan 100 jeer aan u mahadcelinaynaa ilaahayna waxaan ka baryaynaa sanadka kan xiga inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala na gaarsiiyo 1000 agoon annagoo markaas kafaalo qaadnay oo labiskooda halkan ku qaybinayna insha allahu tacaala barnaamijkan sanadka hore meeshaan ayaan ka hadlaynay annagoo maaragtay intan waa ka yaraan caruurta sanadkana waa bateen dadkiina muxsiniinta ah oo maaragtay wax la soo baxayo haddii kolleyba liibaana ka hadlo anigu ku laaban maayo waxaan ku faraxsanahay masaajidka xaaji yuusuf iyo xaaji shabeelle inay wada shaqeeyaan oo wax kheyraadka ay ka shaqeeyaan maantana waa maalin weyn oo hadda intaanu agoona wax la siinayo kolleyba intii maxsaniinta ahay la baxday kolleyba jannada ilaahay maaragtay ha geliyo qaar ka mid ah hooyooyinkii caruurtooda loo ciisiyey iyaguna helay dhar ciid ayaa ka mahadceliyey dadaalka ay u galeen culimada masjidka xaaji yuusuf iyo shabkada warbaahinta shabeelle waxaana haatan caruurta la ciisiyey heleen dharkoodii ciidda Soomaaliyeed oo naga soo garab qaadatay in ilmaha noo iibsiiyaan awamanka oo anakana iid u awoodnay oona wax u gada karin oo nolol maadkeena hataa maalintii maantii soo waan iyo markii soo helnaba meel ahi keen aan lahayn ayakana qeyr alaasiyo dadka noo hadlina qeyr alaasiyo shaati saacad kabo sulaal iyo suun iyo garan farxada dareemo ugu dambeyn cabdiraxmaan xuseen taaliil oo ka mid ah dadka degan degmada warta nabadda ayaa ku tilmaamay barnaamijkan lagu ciisiyey agoonta mid loo baahnaa halkan aan u jeedo ama dadkan yaryar aad u jeedaan aad u faraxsan yihiin
dadkii muxsiniinta ah ee waxaan soo dhiibay ayaguna maalinta yoomil aakhira ayay farxi doonaan insha Allah ta'ala way farxi doonaan farxad ilaahay u diyaariyay ayaynu ku farxi doonaan maantana waxa faraxsan dadkii wax loo qaybiyay ee la siinayay agoontahay way faraxsiin Cumar Sheekh Axmed Cumar Shaam mar kale iyo mar kale waxaan leenahay iyo waliba shabakada warbaahinta Shabeelle ma ka tagayo waxaan leeyahay Allah caafiyo waxaan unsan yahay balse wuxuu noo sheegay anagana aad ugu faraxnay in uu caafimaad barnaamijkan markii maanta la galay insha Allah ta'ala ilaahay waxaan ka baryeynaa sidaan iyo si ka badan isiinta caruurta agoonta ayaa ah markii afraad oo shabakada warbaahinta Shabeelle iyo culimada masjidka Xaaji Yuusuf iska kaashadaan taas oo ku soo wada ilaatay si wanaagsan Maxamed Ciise Koona Shabeelle TV Muqdisho